لكن مانتا ان شاء الله تعالى وحن سو هورمرين دونا عودك ايبا سو هورمرين دونا باذن الله الباري مركه كواد عود كواد با سو بندغي دونا ان مر لباد عودكي لباد با سو بندغي نو سو بندغي دونا مركه سدحاد عودكي سدحاد او اديغا اها اي وادادكا عودكا ايبا او دنبسين دونا halkii u dhaxeeyay labada sheekh rusheeye yara iyo rusheeye weyn ayaa meel halis ah isku shareeray arintuna ay taagan tahay in la soo bandhigo codad sir ah balse intaanan codadkaasi sirtaay waxa uu sheekh sheegay aanan u gudbin markii hore waxa idin ka codsanaya inaad fiidiyowga like saartaan haddaan hore subscribe u saarina subscribe saarto gambaleelkana furto si fiidiyo kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco haddaba sheekh rusheeye yara ayaa waxa uu sheegay maalintii shalay ahayd oo jimcaha ahayd in uu soo bandhigi doono siraha uu ka hayo rusheeyaha weyn haddaba saaka oo sabti ah maalintuna ay tahay 13kii february ayuu sheekh rusheeye soo jawaabay baldhigay saddex cod baan ka hayaa saddex cod labana waxa uu dadka adiga kula shaqeeya ee aflagaadada iyo aflagaadismayaan midka saddexaadna waa adiga inta haddaad ku cibra qaada weydan waxa uu waxaan soo dhigi doonaa waxaan soo hormarin doonaa codadkaaga baan soo hormarin doonaa biinlaal baari codadkaaga baan maanta soo hormarin doonaa marka koowaad codkowaad baan soo bandhigi doonaa mar labaad codkii labaad baan soo bandhigino aan soo bandhigi doonaa marka saddexaad codkii saddexaad oo adiga ahaa ee wadaadka ee dadka quraaminayay ee umada ka afakala ee ma araytaa hilibkooda aad cunaysa codkaaga baan u dambeysiin doonaa labada cod kale waxaan u soo hormarinay wax kale ma ahan waxaan ugu talagalay adigu inaad ku cibra qaadato haddaad ku cibra qaadanina waxaan soo bandhigi doonaa codkaaga oo rasmi ah marka u dambeydana waxaan soo bandhigi doonaa videogii ee aan isloogeen aniga iyo adiga iyo maareeytay ragii kale ee marka goob jooga ahaa baan soo bandhigi doonaa insha Allah taala videogii waad garanaysaa anigana waan garanayaa ilaahayna waa uu garanayaa dadkana la joogayna way garanayaan hadii aadan ka waan toobin ama aadan qaladkaaga aadan qiran ama aadan raali gelin ka bixin waxa ballan igu ah waxaa ballan igu ah oo subaxnimo sabti ah 13ka taariikhda bisha labaad waxaa ballan ilaahay igu ah waxaa ballan ilaahay igu ah waxa adigu aad tiri ninka meesha waxa ku hayo waa inda sarcaad waa maareeyta beeri barbagaanto waxaan halka u fadhinaa inaynu fashilino waxaa ballan ilaahay igu ah oo ballan ilaahay igu ah oo ballan ilaahay igu ah hadii aadan qaladkaas iyo maareeyta hadaladaas ee laga soo duubay aadan raali gelin ka bixin oo weliba aadan iman xarunta ama dadka halka jooga dadka adiga aad quraaminayso haddii adi aadan u qiran oo aadana dhihin waan qaldamay ninka isaga ah ee maareeytay wadaadka halka jooga khalad baan ka sheegay ha iska kii caafiyo oo aadan weliba facebook-yada mahadda ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala oo subaxnimo oo sabti ah bisha labaad 2022-ka waa 13ka bisha labaad 2022-ka waxaan ballan qaaday insha Allahu ta'ala maalinka sabtiga inaan soo bandhigi doono biidlaahil baari codad iyo maareeytay muqaalo laakiin waxaan soo horreysiinayaa insha Allahu ta'ala maanta codadkii baan soo horreysiinayaa dadka waalimiinta ee maareeytay ummada muslimiinta ee ka nabad galila in maareeytay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay fashiliyo hagaadaamada ay u maleegayaan ummada muslimiinta ama wixaysan ahayn ay iska dhigayaan insha Allahu ta'aala balanqaadkaasina waxaan sameeyay habeenkii jumcaha oo lix saac oo habeenimo ay tahay inkastoo dadka qaar ee muuqaalka ay live kaan soo galay habeenka siyaabo khaldan ay u adeegsadeen laakiin nooca aad u adeegsateen ma ahan muuqaalka ama live kaan soo galay inkastoo maaragtaan uga hadlayay cilaajleyda guud ahaan si gaar ahaan maaragtay ummada muslimiintana oo si guud ahaan aan ugu dirayay maaragtay fariin iyo waano si gaar ahaan aan la hadlayay dadka mucaalijiinta khaasatan ba ashkhaas muayyana aan ugu talagalay ummada muslimiinta maaragtay dhibaatooyinka ay ku wadaan iyo maaragtay wixaysan ahayn iskaga dhigaya in maaragtay ilaahay subxaanahu wa ta'aala ay banaanka keena baan ugu talagalay marka waxaan ilaahay ka baryaa subxaanahu wa tacaala dadka ayaga fariinta aan u diray maaragtay xaqiiqatan muuqaaladiina ay daawadeen ama ay fiirsadeen xaqiiqatan hadalladii aan ku hadlay habeenka ay waxaa ka mid ahaa inaan iri haddaadan ka noqon ama maaragtay aad raaligelinaada ka bixin waxyaabaha samaysay in ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtaadu banaanka keeni doona waxaana tidhi
أنا تري ما رأيت الله المستعان إن أد أنا جاي يوم ما رأيت التيم كا دارو توبة كشغينة يا إن وحاتري إن وأنا كشغينة إنه إن أد ما رأيت أد كشغينة سو إن ما رأيت لجو يدو ذا يوم ما رأيت أي سيدادي أشيكتي إن أد فشل سو وحياة بقى سمي سو حقيقة وحياة بقى سميني أما فشلوا بقى ما جرو إيه كنا إن كما نقول إن قلت كاجينا ماذا قرانين لكن ما أنت إن شاء الله تعالى وحن صهر مرين دونا عضت كاجي بس صهر مرين دونا بين الباري عضت كاجي فما أنت صهر مرين دونا مركب كواد عد كواد بس صوبن ديجي دونا إن مرلا بعد عد كلا بعد بس صوبن ديجي نو صوبن ديجي دونا مركب سدحاد عد كي سدحاد وأذيع أها وذات كا ذات كا قرانيني ومدة كاف كلا ما ريت أي هيلب كذي أدعونا إسا een codkayga baa u dambeysiin doona labada cod kale een waxaan u soo hormarinay wax kale ma ahan waxaan ugu talagay adoo inaad ku cibra qaadato hadaada ku cibra qaadanina waxaan soo bandhig doona codkayga oo rasmi ah een marka u dambeydana waxaan soo bandhig doona videogi ee aan isloogeen aniga adiga iyo maareeytay ragi kale ee marka goob joog aha baan soo bandhig doona insha Allah taala videogi waad garanaysa aniga waan garanay ilaahayna waa garanaya dadkana la joogayna way garanayaan haddii aadan ka waan toobin ama aadan khald ka ayaa aadan qiran ama aadan raali gelin ka bixin waxa ballan igu ah waxa ballan igu ah oo subaxnimada sabti ah 13ka taariikhda bisha labaad waxa ballan ilaahay igu ah waxa ballan ilaahay igu ah waxa adigu aad tiri een ninka meesha waxa ku hayo waa inda sarcaad waa maareeyta beeri barbagaanto waxaan halka u fadhinaa inaynu fashilino waxa ballan ilaahay igu ah oo ballan ilaahay igu ah oo ballan ilaahay igu ah een hadii aadan qaladkaas iyo maareeytay hadaladaas ee laga soo duubay aadan raali gelin ka bixin oo wiliba aadan iman xarunta ama dadka halka jooga een dadka adiga aad quraaminayso hadii adiga aadan u qiran oo aadan dhihin waan qaldamay een ninka isaga ah ee maareeytay wadaadka halka jooga qalad baan ka sheegay ha iska kii caafiyo oo aadan wiliba facebook-yada youtube-yada aadan ka soo hadlin waxa ballan ilaahay igu ah ee saddex cod baan ka hayaa saddex cod labana waxa weeye dadka adiga kula shaqeeya ee aflagaadada iyo aflagaadeysmayaan midka saddexaadna waa adiga een inta hadaad ku cibra qaada weydan waxa weeye waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu ta'ala videogi adiga iyo aniga iyo ilaahay iyo dadkii marka goob joog ahaa haday noqoto dadkii meesha lagu quraaminayay iyo haday noqoto dadkii barqaatiyaasha ahaa inaan soo bandhigaba ballan ilaahay u ah in badan baan ka gaabsaday in badan baan ka aamusay laakiin waad garan weyday intaba waad garan weyday inta lagu dulqaatay lagu aamusay waad garan weyday anigu waxaad doonto aad iga sheegi kartaa laakiin ummada muslimiinta inaad khalado marnaba raali kaaga ma noqonayo marnana kuguma dulqaadanayo ummada muslimiin baad qaladay zalim baad tahay oo ummada muslimiinta lagu goynaya waxaad u baahan tahay ummada muslimiinta laga qabto insha Allahu ta'ala wana laga qabanaya gacan birna lagu qabanaya biidnillaahi albaari gacanana gacanteena nahayn ba ilaahay subhanahu wa ta'ala kuu qabanay laakiin anaga waxaan awoodnaa afka inaan ka sheegno waxa laala wixii asraar adiga laga hayo inaan faafino umadaan la wadaagno baynu awoodeena ta insha Allah ta'ala dhamaan walaal muslimiinta akhir badal Allah haye siyo umada loo sheergay bilaah albaari muqaalka wad maqlaysan sheekh rusheeye yare wali waxa socota goodinti iyo hanjabaadi oo saacadaha nagu soo food leh oo soo bandhigi doono hadii uu san jawaab helin balse Allah subhanahu wa ta'ala waxaan ugu bariyeena in labadoodaba uu heshiis dhexdhigo fiidiyo kasta iyo wax kasta oo hayo oo sir ahna hor ilaahay in uu ceebtaasi uu astro uusan soo bandhigin ba ilaahay uga rajeynin fiidiyogeeni maanta intaas uu ku eegay markaa waxa idin xasuusinayaa fadlan fiidiyoga like saar asxaabtaadana la wadaag si sheekhyada loogu soo duceeyo oo ilaahay ceebtooda uu astro ayna isu asturaan ceebaha assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh see you next video insha Allah